iyo jihad buugani waxa uu xambaarsan yahay sheeko isku milan oo ka kooban dhacdooyin dhab ah waa qisaa xambaarsan dhacdooyin ay dandamiyeen dhalintii u soo joogtay dharaaro badan oo qisada lagu xusay waa qisaa ay ku kulmeen saddex hawlood oo mid waliba culayskeeda leedahay waa jacayl jihad iyo haajiraad waa qalinkii axmed maxamed yuusuf axmed barwaani waa mar kale iyo sheekadeenii xiisaha badnayd ee jacayl iyo jihaad oo qaybteedii 13-aad inoo marisay deeqa iyo saaxiibadeed suhuur oo jooga aroos sheedana ka arkay daahir laakiin nasiib darro intay ciyaarta ku jeeday deeqay ayuu daahir arooskii ka baxay iyagoon is arkin haddaba ayaynu u guda galno qaybtii 4-aad ee sheekada iyo niyad jabka ku dhacay deeqa oo intay daahir sheeda ka aragtay uu haddana ka qarsoomay waa tii hore loo yidhi ilayn dhido roobo noqoto deeqa sidii qof shoo ku dhacay oo kale ayay goobtii arooska ka dhaqaaqi kari weyday suhuur ayaa kaga dhaqaajisay goobtii ina mari walaal haddii uu isagii yahay insha allah waad arki doontaa mar kalabe waxaani raaceen gaari goorahanba u taagnaa oo uu suhuur jacaylkeeda cusubi saarnaa sawtan meeshiiba lagu kala dareeray maxaa idinku dhacay ayuu weydiiyey iyaga oo aad dareemi karto in ay wax ka sii yihiin arrinkuna caadi ahayn suhuur oo dhanna xaajigeeda ay jacayl baradka yihiin ka raali gelinaysa dhanna deeqa kaftan hoos ugu dhigaysa ayaa tidhi deeqa ayaa silsilad dahabi ka luntay oo aanu daydayn iyo ma hesheen walaal iyo maye walaal inaga mari habeenka habeenkii ku xigay waxaa guriga ballan ku lahaa buqrane oo cibaado ugu bushaaraysay inay deeqi aakhirkii ogolaatay inay wada kulmaan kana wada hadlaan mustaqbalka iyo arrinta guurka waa arrin uu salaad walba ku ducaysto in allah u sakhiro deeqa oo ay ka ogolaato guurka waxaana cibaado warka ugu dartay guriga ugu tag salaasada 8-da fiidnimo wada sheekaysta dee waa ku kaa inta hadhay adigu la soo bax annagu jafjafnay karaankaya war la'aanta mujaahid daahir culayska xaawalaydan buqrane abaanka u ah ayaa culays ku kordhisay waxaana go'aansatay inay barasho dheeraada ka hesho buqrane hadalka dadkana iska yarayso talana allah saarato aweys qurux badan ayaa dhex maray buqrane iyo deeqa waxaanu ahaa kulan si fiican uu u soo abaabushay ku talagalkuna uu ahaa inuu libin ka keeno kulankan oo uu halgan dheer u soo galay nasiib darrada ku habsataysi waxay tahay daahirka ka soo dhex muuqday arooskii xalay oo arrinkiisii kala kiciyey wii ka hor markay deeqi ballanta siisa cibaado oo abbaan u ahayd buqrane halkay arrinta ka taagnayd arrinku ma joogo haddii ballantu xalay ka horeyn lahayd rajo ayay u muujin lahayd barashaduna way sii socon lahayd balse caawa arrinku waa ha ku daalin qalbi ka janjeera wiilku waa reer magaal yaqaan maamuuska dumarka waxaanu isku qoofashay hadiyado uu damcay inuu ku soo jiito yartan ku adkaatay sheekadiisu caawa waa mid aad uga duwan middii kulankoodii hore waxaana ka muuqday diyaar garow dhan walba leh uguna talagalay inuu ku qanciyo deeqa markii wiilkii carraabay suhuur u soo gashay gabadhii martida loo ahaa hadiyadiina indhaha la raacday esh calaa rijaal xaggee laga helaa deeqa iyada waxan waxba dhankeeda kama aha waxaana go'aansatay inay ku wareejiso inantan la dhacsan quraaradda cadarka iyo xamuuradda walaal adigu qaado anigu noocan ma isticmaale suhuur waxay xaqiiqsatay in yartii deeqa jacayl weheliyo balse waa markii u horreysay ee ay dareenkan ku aragto waxay ku taqaanay qof adkaysi badan ragga daandaansiga ula yimaadana dariiq iska maraysa waxaanay ka aaminsaneyd inaanay ahayn qof qalbigeeda si fudud loo hanan karo balse taasi waxay isbeddeshay habeenkii xalay ahaa deeqa
wiilkan imisa sano ayaad wada socoteen, ayay suhuur weydiisay iyagoo oo quraac ku wada cunaya qolka cuntada. Deeqa, maxaad ku hadlaysaa? Weligayaba wada socod nama dhexmarin, ayay ugu jawaabtay iyada oo ka booday su'aasha. Waa runteed oo weligoodba wada socod ma dhexmarin? Xiisihii ka dhex dhashay barashadii barisamaadna waxaa sida laama looshaha dabayluhu u lulayaan kolba gees u siday halgankii Soomaaliland. Kumay qancin suhuur jawaabta ay siisay deeqi, waxaanay si qoto dheer uga waraysatay barashadii wiilka iyo iyada dhex martay. Deeqa iyo daahir midkoodna ma ahayn dhalinta aaminsan wada sheekaysiga iyo matalaadda jacaylka khiyaaliga ah. Xiisaha dhex marayna marna kuma kalifin inay ku fakiraan wada sheekaysi dhalinyarnimo. Inkasta oo aan waqtigu isku simin oo muddo yar kadib maalintii xiisaha iyo isbarashadu dhex martay uu halganku kala fogeeyey, suhuur waxay ku qasabtay deeqa inay habeenka sabtida ay ka qayb galaan xafladda xeedhada, iyada oo sababtana uga dhigaysay inuu iman doono daahir, halkaasina fursad ay ku kulmaan ay ku jirto. Deeqa oo iyadana saaxiibadeed ladan ay la soo hadashay ayaa ka aqbashay ka qayb galka xeedhada. Xeedho furitaankeeda waxay ka bilaabantaa xulitaanka gabadha dhankada qabanaysa raggana soo kicinaysa. Waxaa soo raaca waa guddi anshax marin oo wiilka ama ninka ku guuldaraysta habmaamuuska xeedhada buugga ciqaabta uga eega wixii uga soo baxana ku xukuma. Waa ciqaabta raggu uga maago fagaaraha lagu qabanayo ama lagu furayo xeedhooyinka. Waxaa lagula dul dhacay oo dhinacna looga dhaqaaqi waayey deeqi inay noqoto askariyada caawa dhangada haysa. Waxoogaa dib u gurasho ah kadib way aqbashay codsigaasi oo iyadana fursad ay dadka ku wada arki karto ay ugu jirtay. Goortay xafladii cabaar socotay, deeqina ay rag badan faraha ka garaacday, dhangadan dheerna ku baadhayso midkii loo muraadka lahaa balse aanay weli nasiib u helin, ayay indhaha ku dhufatay dhowr wiil oo meel dambe oo weecsan fadhiya. Waxay goosatay inay kooxdaas dhoomanaysa ay ku dhex dhacdo badkana ay keento, balse intaani gaarin ayaa guddidii xafladu ku dhawaaqday in dhangada iyo xeedhadaba biririf lagayna qaato oo maaweelo kale la yara galo. Rag badan ayaa ku soo biiray xafladii intii nasashada lagu jiray. Wiilal daahir ku jiro ayaa lagu soo dhaweeyey fagaarihii hore ee xafladda, inkasta oo uu raggu ka yaaco meelaha hore ee askariyadu wax ka ugaarsanayso. Haddana wiilashan waxaa lagu soo fariisiyey qaab maamuus, dhagadana waxay ka yeeli mooyey. Deeqa oo u sheedii labada mitir ku dhoweyd dhulka jiidaysa soo baxday, waxaana laga codsaday inay bilaabato hawsheedii. Daahir markiiba arag, "Allah Allah, waa deeqa," ayuu Mustafa oo aan deeqaba garanayn uu ku yidhi. "Dee inagala hadal, haddaad garanayso gabadha," ayaa Mustafa oo ka cabsi qaba inay kiciso ku yidhi daahir. Waxay ku dhex dhacday ragga intii diiday ee xagga dambe iyo albaabada hawada laga qaato xanibayey. Goortay 2:30 ka soo qabatay ayay u soo jeedsatay gudihii madasha. Ragga badankiisu waa hogtay oo dhulka ayuu eegay markay dhankooda u soo kacday, balse nin ismuujinaya oo qoorta iyo shafkaba kor u taagaya ayaa halkeer soo fadhiya. Waxaa u rabaa inuu farta taago iskuna soo jeediyo quruxleydan dhangada dheer jiidanaysa ee ragba dhankeedii ka jeestay. Indhahay qac ku siisay waaba isagii ku soo dhaqaaqday salaan iyo dhoola cadayn la isku qaabil. Saleebaan oo ag fadhiya daahir mood inay isaga kicinayso, "Amba barkiina ma aniga yidhi iyana ugama jibcine, haay sooka," ayay ku tiri. Daahirna waynu isku soo noqon, ayay hanjabaad galka caayl ku dheehan yahay ay ugu digtay. Iyada oo faraxsan gudanaysana hawshii saarnayd, ayay ka daba dhaqaaqday wiilkii ay kicisay ee Saleebaan. Xeedhaba muu eegine waxa uu toos u hortegay guddidii xeedhada, balse waxaa cafis degdeg ah u fidisay askariyada oo ku cafisay fadliga daahir, waana laga aqbalay. Hawshii way ku dheeraatay deeqa, xarigiina wuu ku adkaaday raggii. Waxaanay taagan tahay miyay helaan xariga? Waxay xulanaysaa ragga ay isleedahay waa ruug caddaa ku xeel dheer xeerada. Ragga intii bidaar ku dhigtay dhufatay, garweyno dhanna dhammaysay.
wiilashii aroosada la dhashay iyo waalidiin ayaa dirqi lagaga reebay. Maxadig Islaam ku farayreysteen ayaa dhayal lagu heli karaya. Goor ay karahday samirkii ku yaraaday mujaahidkana dardaaran ku siisay inaanu dusin ayaa aw bustaale soo dhuftay xadhigii deeqana dhangadii ay dhigtay. Suhuur ayay u sheegtay inay hawsha inta kale iyaga u taalo, waxaanay u raacisay inay heshay muraadkii caawa ugu weynaa daahir. Naameytus committed kooma kale taag uma hayne, mar dambe yaanu lumin, ayay Suhuur ugu jawaabtay. Waa xaflad, waa goob buuq badan, meel hadal lagu kala bogan karana maaha, saacadduna waxay ku siqday gabagabo. Intay hadal wada hadli karayeenna wada hadle, qaybihii dambe ee xafladana warba uma hayaan. Qofka soo agmara ee arka farxadda iyo sheekada ay dhandhanka ku hayaanna waxa uu dareemayaa inay dad aad isugu dheer yihiin. Xafladii lagu kala dareer waxaana gaadhay goortii mid waliba dadkii ay wada socdeen raaci lahaa. Waxay jeclaan lahaayeen haddii caawa oo dhan lagu caweeyo goobta, balse waxaa saamixi waayey markii labadoodaba hal mar u wada yeereen dadkii wada socdeen, halkaasna lagu soo afjaray sheeko kun habeen socon lahayd. Daahir ayaa weydiiyey taleefan lagala xidhiidhi karo, waxaana isu raacisay taleefanka iyo ciwaanka guriga oo ahaa labada ugu habboon ee waqtiga lagu wada xidhiidhi karayay, maadaam oo aanay jirin mobile phone-ka iyo emailka ama social media-han kalaba. Habeenkaas waxay ku kala carraabeen Farxad, Rajo, Naruro iyo iftiin kalgacal oo mar labaad soo ifay. Waxaa ka go'ay kaar uu ku hayay daydiga midiba midka kale warkiisa uu raadinayay. Habeenkaas kulanka khayraad uu dhex maray waxay labadooduba dadaal u galeen xidhiid dhex mara, mid walibana waxa uu dhankiisa kaga dadaalay inuu midka kale raali geliyo. Waxay yeesheen kulamo joogto ah oo midba midka kale casuumad ugu fidinayo. Waxay wada abuureen kalgacayl daba, waxaanay aqoonsadeen inay yihiin laba qof oo dhab isu jecel. Maalintii ugu horreysay ee ay Hargeysa ku kulmeenna jacaylkoodu abuurmay. Dad intii nooli mar ayuun bay kulmi, horta marna ma ku ducaysatay inaynu kulanno oo Allah isku keensimo Daahir. Alla maxaan hurdaladi waaye gacalo humaagaaga lay hor keenay deeqay. Waxay ka mid ahaayeen haasaawe ku dhex maray goob ay ku wada cashaynayeen lamaanahan dib u midoobay, waxaanay galabtaas ka arrinsanayeen siday u qaabayn lahaayeen mustaqbal ay wada dhistaan iyo siday u wada wajihi lahaayeen nolosha qurbaha oo ah mid dhibkeeda iyo dheefteedaba wadata. Kulankan waxay ku guntadeen go'aamo saldhig u ah xoojinta wada jirkooda, ballanqaadka nolol ay wadaagaan, iyo ka feejignaanta ku sheekeeya kaasheekeeyaha dadka kala dila. Muddo kadib kalgacalkii dhex maray waxa uu gaaray heer aanu qarsoomi karin, dadkii dadka istoorta dhibi jireena dareenkii gaadh. Waxaanay u tafaxayteen xumaantii xasadka xambaarsaneyd ee xubiga lagu mujo xaabin jiray. Lamaanahan may dhibin maqalka ay maqleen xantooda, waxaanay ahayd goor ay qaateen go'aan ay qoys ku wada dhistaan, mid walibana gaarkiisa uu ugu faraxsan yahay. Muddo kooban kadib waxay isla qaateen inay hawsha kala tuuraan, arrinkana waalidiinta u soo bandhigaan. Daahir waxaa magaalada u joogay adeerkii, halka deeqana garabkeeda ay taagan tahay habaryarteed Baada. Waxaanay ku ballameen inay labadu waalidka arrinka gaadhsiiyaan intaan warku dhanka fadeexadda wareegta uga soo dhicin. Deeqa waxay u sheegtay habaryarteed in la soo doonayo, isna guursanayaan Mujaahid Daahir oo Xaajiyo Baadi si fiican u garanayso, ilamaa iyo yaraantiisiina ay isku xaafad ahaayeen kana soo jeeda qoys wanaagsan. Baadi waxay deeqa u sheegtay inay tahay arrin wanaagsan siday doonayaanna inay wax u samaystaan ay la garab taagan tahay oo labadoodaba ay mas-uulkii labada hooyo iyadu u hayso. Deeqa aad ayay ugu faraxday taageerada iyo soo dhaweynta ay habaryarteed Baadi soo dhaweysay Daahir iyo isgarab istaagga ay siisay. Waxaa laga sugaana waa goorta ay hawsha qabsanayaan iyo sida ay jecel yihiin in wax ugu qabsoomaan.
sheekadii baxday bulshadiina maqashay dadku isku wada mid maahe in badan ku faraxday si niyad ahna ugu ducaysay in kaloo badan oo aan caadi ahayna hambalyo ay lugta haystaan maqashii yaa si u joojinaya intii kala tuurka iyo qurjeyn qurjeynta baratay durba waxay bilaabeen dhaqan xumadii ay aadaysteen iyo dabeecaddii qallafsanayd ee ay ku raaxaysan jireen iyaga oo aan wax faa'iido ah ka helayn walle hebelkan u hayay oo kale ayaana helin oo walaal jaamici tantaanida ciyaaraya qajeeluu raadinayay maxaa qaaday yarta naa hablahan yaryari dantooda garan maayaane dib jir walba way guursanayaan oo kaalay habar yarteed maxay u qaban weyd iska daa waxay garan markay fadeexadeedu albaabada garaacde hadalladani waxay ka mid ahaayeen xantii loo miisay deeqa intaan ku dhawaaqidda guurkeedaba 10 maalmood ka soo wareegin inta sheekadan qaadaa dhigaysa waa dumar intii taqaanay waxay deeqi gasho ee ay guddaba waa kuwii ka filaysay taageerada iyo hambalyada ugu horeysa laftigoodu xumaan ay u hayaan kama aha ee waxay cabsi ka haysaa koox kale oo ay isbaacsadaan inay kaftanka ka hesho haddii xaflado wacan oo la ysku arko deeqi dhigan weydo waxayna saluugeen mujaahidkan dalka ku cusub wax shaqo ah oo uu qartayna jirin dhaawacna la luudaya baada ayay hawlu u taaliye dumar intii ay gacan ka filaysay wargelisay baada waxaa magaalada ka taagan way la socotay balse dadka ka soo horjeeda ee inta xumaanta caddaysatay waanisa ayay ka mid ahay maalintaasi ay dumarka dalbatay waxaa qaar ka mid ahi ku bilaabeen hadalo ay ku duur xulayaan walaal yarku miyuu shaqeeyaa oo deeqa nin xoogsada ayuun baan ka eegayee waa maxay yarka naafada ah ee ay inoo keentay oo ma iyada unba caruurta hadhow u shaqaynaysaa ileen isagu laxaad ma lahe dadka qaar waxay deeqa ula tageen waxay iyagu u haysteen waane iyo wacyi balse markay maqasho deeqa aad uga yaabin jiray waxay dadkan waaweyne ku hadlayaan iyo xumaanta aanay wax faa'iido ahi ugu jirin ee ay rabaan inay kala dhexdhigaan iyada iyo daahir gees kaste oo ay ka dhaleecayn karayeen way ka mareen laakiin hadalka xiqdiga ahi waxba qofka kama beddelo ka ku hadaaqana isaga ayuunbay hadhow qoomama ku noqotaa ileen waa qof xumaan ka talinaye intii deeqa afka u kala qaadeena waxay ahaayeen kuwo guuldaraystay wejina ugu laabnayn deeqa oo ku kalsoon inay gaadhiso guusha ay higsanayso intaan guurka daahir iyo deeqi soo shaabixin dadkan lidiga ku ah mujaahid daahir oo aqoon u lahaa waxay ixtiraam xoog leh ugu hayeen halgankii uu dadkiisa iyo dalkiisa uu u soo galay ee dhaawacuna ka soo gaaray waxay ka jeclaayeen dhalinta inta kale waxay u qaabili jireen si fiican marka uu guryahooda yimaado ammaanta iyo galgacaylka ay u hayeen mujaahidku waxa uu ahaa mid aad u sarreeyey kuna suuriyeeyeen markii uu dalkan soo galay waxay duryamaan intii saska qabtay marna isku khajiraan waxaa la soo gaaray maalintii shidaysay waxaa gubaya waa 2 erey oo 2 maalmood soconaya waaba haddii ceeb loo haye waxay dhowrayaan waxa uu la geed iman doono mujaahidku maadaama oo halka ay ka bilaabanto sheekadu tahay goobta meherka dhallinyaradan maalintani waxay u ahayd maalinta ugu farxadda iyo wanaagga badnayd ee soo marta waxay u ahayd maalin in badan mugdi ka galay inay suurto geliso waxay ahayd maalin ku suurto gashay awoodda allah waxaa suurto geliyey waxay ahayd maalin lagu soo gunaanaday dharaaro badan oo xasuus mudan waxaa u furmay bog cusub oo noloshooda ka mid ah waxay wada jir ugu dabaal degeen sannad guuradii 1aad ee ka soo wareegtay dib ula soo noqoshadii soomaalilan ee halgankii loogu jiray in badan kala fogeeyey labadooda
waxaan ku xamdiyeeyaan labada himilo ee Allah u hirgeliyay guurkooda iyo xurnimada Soomaaliland. Lamaanahan oo uu kala fogeeyay halgankii xaq ahaa ee Soomaaliland dib loogu xoreynayay ayaa nasiib dib isugu simay sanado iyo dhibaatooyin badan kadib masaafad 6,000 oo kiilomitir u jirta baradii jacaylkoodu ka bilaabmay ee Hargeysa kuna aqalgalay magaalada London. Darajadii Allah ii dambaysayo sun la ii daraa malab ii daade calaf lama dago lama diidi karo waa deeqilah waa midhihii Allah u naxariiste Cismaan Aadan Cismaan Askari. Intaas waxaa inoogu soo gabagabowday sheekadii aadka u xiisaha badnayd ee jacayl iyo jihaad ee uu qoray Axmed Maxamed Yuusuf Axmed Barwaani oo anigoo ah Guuleed Cabdisheekh Aashna aan halkan si taxan ah idinka soo gudbinay. Alaf la ma dago la ma didi karo wa teqila.